السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا ku xiran janalka marka la soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan idinku la wadaago faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa qofkii shalay weeraray kaniisad uu iskuul ku dhex yaallo ku taala koonfurta magaalada Minneapolis oo laba arday ay ku dhinteen 17 kalena ay ku dhaawacmeen qofkaasi waxa uu ahaa qof markii hore rag ahaan ku dhashay laakiin magaciisa bedeshay oo magac dumar la baxay ilaa ay hadda muuqaalada la helay iyo maxay cadeynayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago sidoo kalena waxaa jirta in nin Uber driver ah oo la leeyahay wadanka sharci darro ayuu ku joogo wadanka Ruushka ayuu ka yimid ayaa qof soo dalbaday markii uu u yimid wuxuu arkay qofkii uu ay wato markaas kadibna meeshii wada hadal ayaa ku dhaxmaray ninkii teesta iyo feer ayuu ku dhuftay isagoo dhulka ku dhacay qofkii passengerka oo dhiig ka socdo ayuuna ka dhaqaaqay hadda ninkii waxa uu dacweynayaa shirkadda Uber iyadoo ninkii dhibaatadaasi geystayna uu xiran yahay sidee arrimahaasi ku dhaceenna waan idinla wadaagayaa balse marka hore soo dhawaada waxaan ogeyn galinkii hore abaara 2 saac ilaa 2 saac iyo bar intuu dhaxaysay in kaniisad la yiraahdo Annunciation Roman Catholic Church oo iskuul uu ku dhex yaallo in uu weeraray qof isla markaana uu ku dilay 2 arday 17 kale oo 14 arday ay yihiinna uu ku dhaawacay haddaba faahfaahin ayaa qofkaasi ka soo baxaysa sababta aan qof ugu yeeray waxay tahay wax uu yahay inagu ma naqaano maxaa yeelay markii hore rag ahaan ayuu ku dhashay laakiin magaciisa magac dumar ayuu la baxay inta uu maxkamad tagay arintaasi iyo sababaha ay ku dhacdayna waan idinla wadaagaya ninkan waxaa la oran jiray Robert dadkii sanadkii 2017 qalin jabiyay ayuu ahaa sida aad ka aragtaan magaciisa Robert ayaa la dhihi jiray laakiin waxa uu qofkan doonay in uu dumar iska dhigo transgender uu isbedelo wadamadan qurbahan waan ognahay daawooyin waxyaabo la qaataa jira qof rag ahaa dumar iska dhigayo qof dumar ahayna rag ayuu iska dhigaya markaas kadib sanadkii 2019 ayaa maxkamad ku taala degmada Leeraado Dakota County waxa uu ka xareystay in qofkan uu doonayo magaciisa Robert ahaa inuu u bedelo Robin isla markaana codsigaasi ayuu xareystay hooyadii Mary maadaama xilligaasi 17 jir ah uusan qaan gaarin qof u saxiixa ayaa loo baahan yahay hooyadii oo magaceeda la yiraahdo Mary ayaa u saxiixday codsiga ama application-kaasi waxaana codsigiisa laga ogolaaday bishii January ee sanadkii 2020 qofkaasi oo magaciisa Robert la dhihi jirayna waxaa loo bedelay Robin Westman ayaa loo bedelay hooyadii kaniisadan uu shalay weeraray oo iskuulku uu ku dhex yaallo ay muddo 6 sano ka shaqeynaysay sanadkii 2021 ayayna shaqada ka fariisatay waxaa xitaa la helay waraaqihii codsiga application-ka in qoyska uu ku bixiyay lacag gaaraysa $312 in qofkan magaciisa Robert ahaa Robin loogu bedelo in lacag intaasi leeg ay ku bixiyeen marka waxaa hadda la ogaaday 3 qori oo shalay watay qofkan uu kaniisada banaankeeda intuu istaagay daaqada ka soo xabadeeyay 3 qoriba si sharci ah inuu ku iibsaday Mareykanka qofku haddii uusan wax dambi lahayn 18 uu gaaro qorigii uu rabo ayuu iibsan karaa marka si sharci ah ayuu ku soo iibsaday waxaa sidoo kale boolisku baaritaanka ay ku heleen in ninkan muuqaal 20 daqiiqo uu iska duubay habeen hore intii uusan toogashadan shalay subaxdii uusan geysanin marka YouTube-ka ayuu waqti ku xiray YouTube waxaan ognahay muuqaalada qaar waqti ayaa lagu xiraa xilligaas ayuu soo galaya marka waa uu waqtiyeeyay waxa uu doonayay toogashada markii uu geystay kadib muuqaalkaasi inuu YouTube-ka uu soo galo marka muuqaalkaasi waxaa lagu arkayaa in kaniisada inta uu sawiray oo gacanta ku sawiray haddana midi uu ku garaacayo rasaas uu haysto oo intuu dhulka ku daadiyo haddana gacantiisa uu ku soo qabanayo isla markaana qoriyaha intuu kala furfuray qoriyaha sida oramaariga u dhaca in magacyo uu ku dul qoray iyo qoraallo uu ku dul qoray qoryahaasi dushooda marka waxa uu leeyahay xitaa muuqaalka laga dhex maqlaya waxaan doonayaa inaan istilo isagoo dhahaya marka waxa sidoo kale qoryaha qaar ku qornayd in xitaa uu doonayo in Trump la dilo Trump waxaan ognahay markii la doortay waxa uu ka soo horjeestay waxa uu yiri anigu wax rag iyo dumar u dhaxeeya ma garanayo dadkan in qoomuluudka iyo dadkan isbedelay xitaa ciyaaraha gabdhaha ragii ciyaari jiray oo dhahaya gabdhaha ayaa isku bedelnay waa kii ka saaray ciidamada waa kii ka saaray lacagihii waa kii joojiyay lagu bixin jiray oo gobolada ay ku bixin jireen oo yiri xitaa gobolkii isku daya in haweenka sportiga ama ciyaaraha ay ciyaarayaan rag ku dhex daraan lacagaha dowladda federaalka ay siiso waan ka jaranaya marka qaabkaasi inuu ugu careysnaa maadaama qofkan uu yahay qof isbedelay oo rag ahaan jiro dumar isku bedelay inuu Trump sidaas ugu careysnaa ayaa loo filaya
marka barihiisii bulshada hadda waa la xiray, muuqaaladii uu duubayna boolisku baaritaano kala duwan ayay ku samaynayaan. qoraallo uu qoray ayaa sidoo kale la helay oo la leeyahay af ruush iyo af ingilishba waa uu ku qoray, xitaa midka ruushka uu ku qoray waxa uu leeyahay waxaan rajaynayaa inaad akhrin doontaan qoraalkan. marka qoraaladaasi waxaa ku qoran in uu leeyahay ma wanaagsani, ma saxsani, waxaan ogahay in arrintan ay qaldan tahay laakiin isma xakamayn karo. qoraallo noocaasi oo kale ahayn qoraalada dheer oo ilaa iyo 4 ilaa iyo 6 buu ka kooban qaarkood uu halkaasi ku qoray. marka gurigiisa xitaa ma uusan ka fogeyn kiniisadda uu weerarka ka geystay, wax ka yar 1 mayl ayuu u jiray. boolisku gaarigiisii ayay heleen oo xitaa baaritaan weli ay ku samaynayaan. FBI-duna waxay xaqiijiyeen in hadda ay u baarayaan weerarkaasi inuu yahay weerar argagixiso oo gudaha qaab noocaasa inay u baarayaan. sawirkan ayaa salay caanbaxay markii la arkay maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey oo jaranjarada kiniisadda laga gala fadhiya, islamarkaana gacmihiisa intuu isku qabtay afka ku qabtay, islamarkaana qof aad u murugsan u muuqda. shalay markii uu hadlayena xitaa waa uu ilimeynaya arrintan si aada ayuu uga xumaaday. marka boolisku baaritaankooda weli waa wadaan, laakiin ilaa iyo hadda inta laga ogaaday waa intaasi. sheekadan aan idinla wadaago marka dadka Uberka wada, waxaan ognahay dadka qaar waxa ay wataan eeyo. eeyahaasi waxaa la yidhahdaa service dog. waa qof shaqo ku jira oo kale, ama qofku waa indhala yahay ama xaalad caafimaad ayuu qabaa oo eygan waxaa loo tababaray qofkaasi xaaladda caafimaad markay ku dhacdo inuu gurma degdega u fidiyo ama dad kale u waco, ama haddii uu guriga joogana loo tababaray inuu daawadiisa iyo biyo u keeno oo u siiyo. marka haddii adigoo Uber ama Lyft wada qof ey noocaasi wata aad tiraahdo kuma qaadayo, waxa ay tahay inaad qof shakhsiya diiday inaad qaado, islamarkaana abkaada waa lagaa xiranayaa, waxaana laga yaabaaba in arrintaasi dacwad lagula tiigsado. marka ninkan Uber ayuu dalbaday. sheekadan waxay ka dhacday magaalada Charleston ee gobolka South Carolina 24 bishii Abriil ayayna dhacday, laakiin muuqaaladan ayaa hadda soo shaac baxay oo ninka dhibka loo geystay waxa uu dacwad la tiigsanayaa shirkadda Uber. ninka arrintu ay ku dhacday waxaa la yidhahdaa Brian Cober oo passengerka ahaa oo eyga watay. Uber ayuu dalbaday xilli casho uu ka soo baxay. Uberkii markii uu yimid waxaa waday nin wadanka Ruushka ka yimid oo la leeyahay wadanka sharci darro ayuu ku joogay. magaciisa Fadim ayaa la yidhahdaa, waa 42 jir. xitaa qareenka u doodaya ninka dhibanaha waxa uu leeyahay laysinka uu watay ma ahan laysin saxa, walow qareenka u doodaya ninka Uberka wada uu leeyahay laysinkiisu waa sax, islamarkaana muuqaalka lasoo bandhigay kama turjumayo sheekada labadan qof dhex martay. marka ninka Uberka waday markii uu ninkan u yimid waxa uu yiri eygaada ma qaadayo. marka sida aan ognahayna dadkan eeyahooda inta badan waa eeye edeb leh, qofka isaga ayaaba korkiisa ku haysanaya, xitaa gaarigaada ma dul saarayaan. marka waa uu diiday. kulay sheeka ayaa dhex martay. waxaa la arkay marka ninkii Uberka waday oo inta gaariga uu ka soo degay ninkii oo eygiisa korka ku haysta oo taagan intuu teesta ku dhuftay feerna u raaciyey qofkii dhulka uu ku dhacay, weliba gadaal intuu ku dhacay madaxa qaybta dambe uu dhulka ku dhufsaday, isagoo dhiig ka socdo ayuu gaarigiisii ka dhaqaajiyey uu ka tegey. ninku waxa uu leeyahay 7 qodob ayaa la iga tolay, arrintaasina maskaxiyan ayay xaalad caafimaad igu keentay. marka dad ayaa u soo ordaya oo booliska 911 u wacay. xitaa waxaa la arkayaa sida aragtaan nin cadaan oo gaarigu markii uu sii dhaqaaqayay taargadiisa ama number platekiisa sawir ka qaadaya. marka ninkii waa la xiray. gaariga waday Uberka waa nin wadanka Ruushka ka yimid. $10,000 oo damaanada ayaa lagu soo dayn karaa, waxaana ay wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay ninkan inuu wadanka sharci darro ku joogay. marka ninkii dhibanaha oo la yiraahdo Brian Cober oo nin ka shaqeeya shirkadahan waaweyn ah waxa uu yiri Uber ayaan uu dacweeyay sida qareenkiisa uu sheegay, waxaana uu sheegay in faa'iido ay ka doorbideen badqabka dadka gawaaridooda raacaya, sidaas darteed dayacad ayay sameeyeen. ninkii Ruushka u dhashay oo gaariga waday oo Fadim oo Uberka darawalka ka ahaa, abkiisii 48 saac ilaa 72 saac kadib hawada ayay Uber ka saareen. Uberna waxay yiraahdeen dacwad socota ma doonayna inaan ka hadalno. marka dadka Soomaalida ah ee Uberka wada ama Lyftiga wada, haddii qofkan ey uu wato, eygan inta badan haddii uu soo haran waayo waan ognahay, laakiin haddii uu qallalan yahay dadkuna inta badan korka ayay ku haystaan, uma malaynayo inay dhibaato u keenayso in gaarigooda. marka sidaas darteed dad fara badan oo Soomaaliyana horey waa ugu dhacday, waa laga xirtay abkoodii inta ay diideen qof eeyaha noocaasi wata. marka eyga service dog ah waa qof shaqo ku jira oo kale, waayo waa kuwa la tababaray oo dadkan ama xaalad caafimaad ay qabaan ama waa indhala ay yihiin ama sidoo kale qaab kale ayay u wataan. xayawaanku waxay u kala baxaan
in service dog uu yahay inay caadi uu yahay oo qofkuna uu iska haysto iyo emotional animal inuu yahay oo qofkanba uusan ka maarmin hadduu xayawaankan uu waayo uu emotional uu iska noqonayo walwal iyo wax dareemayo marka ninka hadda weli waa xiran yahay $10,000 ayaa lagu soo daan karaa arrintuna waa ay socotaa oo Uber waa la dacweynaya oo ninkan waa uu dacweynaya waxyaabaha kasoo kordho wayna arki doonaa aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo